wasaaradda rafaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa heshiis la gashay dowladda shiinaha kaasoo ah in lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka oo qaarkoodba shacabka soomaaliyeed ay dib u dayactir ku sameeyeen heshiiskan labada dhinac ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka rafaafinta xukuumadda soomaaliya iyo safiirka dowladda heshiiskani oo ka dhacay muqdisho ayaa lagu dhisi doonaa xarumaha ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka iyo kuwo kale waxaana warbaahinta ugu warbixiyey heshiiska kadib wasiirka faafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cusmaan abuukur dube runtii heshiiskani waa bilow fiican oo u ah dowladda china iyo dowladda soomaaliya mashaaricdu maaha mashaaric aad u waaweyn waa waxa afka qalaad lagu yihahdo pilot project waa mashaaric yaryar oo ah ku tijaabo oo ah dayactirka tiyaatarka dayactirka radio muqdisho arrimaha ku saabsan horumarinta soona marka mashaaricdaa yaryar baanu hadda saxiixnay laakiin waxa ay waddada waxaa haysaa hore ugu socotaa mashaaric waaweyn oo ah tiyaatarkan mar labaad in wax shaqo weyn laga qabto tiyaatarku shaqo weyn buu u baahan yahay 1965 ayaa la dhisay waxaa dhisay dowladdii jiinaha ee waqtigaas oo runtii xisbiga ilaa hadda talada hayaba uu yahayba xisbigii dhisay tiyaatarkan quruxda badan aynu arkayno dowladda soomaaliya 2019 bay isxilqaan ku dayactirtay laakiin wuxuu u baahan yahay horumarin ballaaran si uu noqdo xarun lagu soo hirto iminkaba waa adiga arkay jaamacadaha kambaniyada hobollada wakaaladda filimada intuba way ku shaqeeyaan waa beri waaba xarunteeda koowaad laakiin shaqo badan badan buu u baahan yahay waxaanu maanta iska kaashanay dowladda china in tiyaatarkii dib looga shaqeeyo hadda waxaa laga shaqayn doonaa iftiinka iyo layrka waxaa laga shaqayn doonaa codka iyo waxaan sound systemka la yidhahdo waxaa laga shaqayn doonaa meelo yaryar oo u baahan in la dayactiro biyo ka soo daayaan waxaa laga shaqayn doonaa qalabaynta xafiisyada oo runtii aada ugu baahan waxaa laga shaqayn doonaa madxaf yar museum yar oo uu yeelan doono lagu ururiyo taariikhdii hoboladii waaberi bahdii fanka abwaanadii soomaaliyeed taariikhda uu tiyaatarku leeyahay sidii loo dhisay maxamuud acad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya